Dhaqtar, sideed u aragtaa in la soo sii daayo Mukhtar Robow xubinna uu ka noqdo golaha wasiirada weliba loo magacaabo wasiirka diinta iyo qaafta? Waxay u badinayaan dad badan in dowladdu ay arrintaasi ula jeedo waxyaabaha ay ugu yeerto la dagaalanka argagixisada. Maxay adigu aragtidaada tahay? Ani aragtiday in lasoo daayo waa ku faraxsanahay. Waxaan ka mid ahaaba dadka u doodi jiray in lasoo daayo. Dhowr jeer aan xaflado u qabanay oo aan dowladdii hore kula dagaalamaynay say usoo dayn laheyd. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxa laga hadlayo waxa waaye golahan wasiirada maanta lagu dhawaaqay waa the worst oo runtii cabinet in Somali history waay. Waa inta Soomaali ay jirtay golihii wasiirada ugu xumaa waay. Xaqiiqatan aan kuu sheegaa. Waxa waaye dadka ku jira fiiri waa dad hore loo soo arkay waay. Oo waddankan waxay u soo qabteen in wax kale la og yahay waay. Waa dad hore u soo fashilmin waay. Ayaa ku jira oo xisbi ahaan lagu soo daray. Waxaa kaloo jiraan kuu sheegaa. Khaasatan annaga Koonfur Galbeed 77 ilaa 79 haddii lagu daro Jubbaland oo xildhibaanaan ku leenahay. Ra'iisul wasaare ku xigeen aan lahayn. Wasiiro tayale aan lahayn. Waxa waaye wasiiro sii yaalana sii. Ma qaadanayno taas. Haddana dadka oo siida la sii xataa hadday ahaan lahayn dad tayale oo wasaaraddaas la geeyay wax ka keeni karana. Ma u maleynaya shaashadda kuma aan arkin maanta aniga. Waxaan dhaliilayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre falkan uu maanta ku kacay waxa waaye fal oo runtii oo yaqyaqsi ah waay. Waxa waaye wuxuu la mid yahay dowladdii hadda meesha ka baxday ra'iisul wasaarihii oo ka horreeyey oo meesha ka baxday oo kale waa kud ka guur qunjo u guur waay. Aniga arrintaasaan ka soo horjeedaa golahan wasiiradana waxa waaye golo wasiiro oo loo wada sameeyahay maaha 4.5 laguma qaadanin. Waxaad arkaysaa hal qoys ah waxaa arkaysaa inay leeyihiin wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle. Waxaa arkaysaa maxaa la leeyahay dadka qaarkood oo arkaysa 4 xildhibaan 5 xildhibaan meeshii kulaan inaysan wasiir dowle loo soo qoray. Waxyaalahaasan dhalirsana anaga awood qaybsi sax maaha. Waxaa lagu kacay waa lagama fiirsanin nin expertana maaha. Ani markii hore waxaan taageerayay labada qof oo aqooniyahanka oo madaxweynaha ugu horeeyay iyo ra'iisul wasaaraha waxa dadkii taageeray ahaan. Waxaan ka soo horjeeday dowladdii tan ka horeysay oo nabad iyo nolol ah. Markii nidaamkii taasay raacday waxba kama bedelay. Ninkii wasiirkii meeshuu joogay nin la mid oo kasii hooseeya oo quality ahaan taya ahaan ka hooseeya la geeyay meesha. Marka annaga 79 xildhibaan ah oo 4.5 kadib la xildhibaanada meesha ugu badana in shantaas wasiir iyo wasiir dowlahu in la nasiiyo waa qalad. Arrintaasaan ka soo horjeedaa mid nooc cuntumaysana maaha ka shacab ahaan shacabkan anaa matalab. Waxa waaye waxa xaqiiqda aan arkay ayagana waxa waaye dhammaantood hadda waxa waaye waa ka wada xumaadeen. Maanta maxaa leh markii la magacaaway dhowr qof ay soo wacday. Arrintaas aad ugu xun. Marka arrintaasaan dhalinsanahay haddaysan waxba ka bedelin runtii waxaa imaan doonta in maxaa lahay sida Soomaaliland oo kale aan ka go'nabo. Markii annaga mar walba maaha in dad aan tayo lahayn awood qaybsigeena hoos loo dhigo. Waa in dalka hore u socdo ama laga saaro dhibaatada uu ku jiro. Aragtidaadana waa ku baahsan. Ma aragti maaha. Fiiri meeshan waxaa lagu wada qaybsaday waa 4.5 heshiis waay. Hal codi hal qof ma la gaarin. Hal codi hal qof hadii la gaaro mustaqbalka waxaa laga yaabaa madaxweyne inaan qaadin ra'iisul wasaaraha dadka ugu tiro badan aanahay. Hadda dadka ugu xildhibaan badan aanahay. Maxaa na siiyay annaga maxaa la leeyahay wasiirada oo siiga maxaa na siiyay. Arrintaasaan ka soo horjeedaa. Mukhtar Robow magacaabistiisu waa ku faraxsanahay in loo magacaabo meeshaas. Horaa loo dulmiyey laakiin waxaa lagu qarin wayaa dadkii shacabkii waxaa lagu jeediyey ma arkayaan wasiiradu la siiyay ninkaas lasoo daayay arkayaan arrintaasaan ka soo horjeedaa.